وعن الكن كبيرين يا رودي وحا حفلتك بحين يا كلمية وعن ما انت الكن كشيغي يا هدي عن شري طولعها إن سبير أول كاتبريل بكر ما انت وحن أبو عيسى موسى كاهي هذا العيسى waxaanu soo dhaweynaynaa heshiisyada dhaqangalka ah ee horumarka dalka ka ah bismillaahir rahmaanir rahiim aan waxaan doonayaa maanta in badan bulshada reer Soomaaliland qubadeeda iyo siyaasadeeda way haysaa nolosha maanta waa mahadcelinta dhaqanka oo kariyata nolosha maanta waxay ahay taageerada ay muujinayaan salaadiin ta dhaqanka beelaha ciiso muuse iyo ardayadooda kala duwan waxaan doonayaa dhalinyarada weynka markaynu halkan ka baxno waynu lumayn doonaa in yaroo konton tallaabo ah waayo anigu ma ihi guddoomiyayaasha iyo madaxda dadka laga riixo iyo kuwa xilalka u dhiibateen aydaan arki karin maanta iyo maalmo badanba waxaan lugayn doonaa magaalo kastoo dalka ku taalla oo dadka igu joogaan warkan halkan ka baxa waynu israaci doonaa kelmadda mahadcelintoo qulyaataan salaadiinta dhaqanka siinayaa maanta farxad iyo raynrayn bay ii tahay inay garbaha iga taagan yihiin ardaayada beelaha ciiso muuse waxaan maanta halkan ka sheegayaa haddii aan shalay toole ahaa inaan subeer awalka ah jibriil abakar maanta waxaan abo ciise muuse ka ahay aadan ciise inta aan ka sii noqon doonana waynu sugaynaa inaan reer Soomaalilana baan ahaa waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo salaadiinta dhaqanka beelaha ciise muuse iyo ardaayada ay hogaaminayaan waxaan uga horraysiinayaa mahadcelinta suldaanka guud ee beelaha reer Baarax سلطان آدم عويل وحان همبليا وطريا شيف عاقل كبود إبلا عرير محمود شيف عاقل خضر جامع وحان همبليا وطريا يا مهد علين شيف عاقل كبود إبلا عيسى موسى ياشو وهل كان شوبا شيف عاقل محمود شيف عاقل سعيد وبلا عرير لو قامنا يا وحان مهد علين يا سلطان كبود ee beelaha xasan abubakar sultaan abdi nuux yare waxaanu mahadcelinayaa suldaanka guud ee beelaha awal bari sultaan cismaan waxaanu mahadcelinayaa suldaanka guud ee beelaha cabdalla cabdulla cabdalla qoyo suldaan cabdikariim fariid waxaanu mahadcelinayaa ugaaska guud ee beelaha dan wadaago sul ugaas cabdi cali qoti adarkayo ku akoray waxaan u mahadcelinayaa dalladaha dhallinyarada beelaha ciise muuse halkan ku sugan dallada guud ee dhallinyarada ciise muuse ee hadmidaya waxaan u mahadcelinayaa dallada guud ee beelaha dhallinyarada ciise muuse hayaan waxaan u mahadcelinayaa haweenka kala duwan ee halkan jooga waxaan u mahadcelinayaa dhallinyarada beelaha kala sidaara wara halkan ku sugan waxaan u mahadcelinayaa ugaaska guud ee beelaha abakar ciiso halkan madasha mudanta ka ahaa waxaa maanta halkan waxa ay salaadiintan iyo ugaasyadan iyo jiif caaqiladani hoggaan ka yihiin waxa aan halkan uga mahadcelinayaa suldaanka guud adeerkay suldaanka guud adeerkay ee beelaha reer maxamuud suldaan ila hombo hombo waxaa halkaa ka arkaysaan salaadiinta madasha jooga iyo ugaasyada jiif caaqilada guud ee halkan jooga haddii laysxaman jiray maanta ardaayada ay hogaaminayaan bay mataladooda haystaan waxaa ma heshiis ku nahay in urur siyaasadeedka ogaal ay xudud iyo caqli iyo dhaqaaleba la garab istaagaan waxaanu heshiis ku nahay inay salaadiinta iyo odayaashayda meesha fadhiya
go'aamin doonaan farta madaxweyne nimo ee dalka ka dhacaysana ciday siin doonaan waxaan doonayaa inaan uga mahad celiyo taageerada mugalay halkan ka muujiyeen waxaan shacabka reer soomaaliland u dirayaa inaan dalka oo dhan ku tartami doono tuulo tuulo gobol gobol inay matalaadda dhalinyaradii haweenka haysano inaanu xisbinimo ku tartami doono waxaan halkan ka beeninayaa roodii waxaa xaflada ka bixinaya kulmiye waxaa taa beeninaya haddaanay dadka reer soomaaliland la barin waxay dadku la yaabsan yihiin qof dhallinyaro ah oo haween ah oo aan shirkada baatroola lahayn oo aan shirkada baatrool lahayn oo wasiir noqon oo xildhibaan noqon oo cidna dabarka ka riixaynba halkan iman doonta maalin kasta waxaa dhabarka naloo gelayaa ninaan tabartayada iyo tacabkayaga waxba ku lahayn waxay dadku aamini kari laayiin halkan waxaa yimid dad dhallinyaro ah waxaan ka faa'iidaysanaynaa yoonu soo bandhigi doonaa cududa dalku ka yaabo dhallinyarada waxaan u sheegayaa iyo haweenka cududa halkaa ku arkaysaan iyo ta arki doontaan waa iga walleerooda waxaa weeliyo keliya dhallinyariyo haween ardaa kastoo soomaalilaana ka mid ah waxaanu u taaganay isbeddelka dalka waxaanu u taaganay dowlad qurux badan oo dalka ka dhalata waxaanu soo dhaweynaynaa heshiisyada dhaqangalka ah ee horumarka dalka ka ah insha allah waxaa noo ballana si isbeddel siyaasi oo cusub dalka looga helo si ay xisbiyada dalka ka imanaya waa jaangooyayaasha siyaasadda waa hagayaasha bulshada insha allah soomaaliland waxaan rajaynayaa inay ogaal ka dhigaan xisbi qaran sida beelaha ciise muuse ugu midaysan yihiinna insha allah beelaha kale dalkuna cudubi raaciyaan intaasaan kaga baxayaa waxaana halkan kuga mahad celinayaa guddida qurba joogta dan iyo duco oo qaalaanka xafladda lagu qabtay keenay waxaa si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha guddida dan iyo duco aniis cabdi walaalkay cali jidde xogayaagu ibraahim shaakir fariid afhayeenka dan iyo duco qurba jooga walaalkay cabdiraxmaan xasan cali haiste waxaan halkan ugu mahad celinayaa ragga odayaashaa ee dan iyo duco ku abtirsaday qaadaanka xafladda bixiyey waxaan rajaynayaa urada kale iyo ragga magacyada reerka isticmaala inay iyaguna kuwaasoo kale noqdaan kama warwarsan inaan iskaadi doonno waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada iyo haweenka qabanqaabiyaasha barnaamijka dhammaan saraadiinta garbahayga taagan waxaan leeyahay waxaa gudatee waajibaadka lahaydeen dalkaa u iiliseen inan la koriyay oo lagu tabcay baan ahay tamartayda marka lagu daro tamarta tolkay